waxa maanta soo gaadhay magaalada buurame ee ah caasimada labaad ee dalkani Soomaaliland. Wafdi ballaaran oo horka ayaa gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiyey aana musharaxa jagada madaxweyne oo uu weeliyo aqoonyahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoonyahanada waaweyn ee dalkani Soomaaliland iyo xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Markii wafdigani ay soo gaadheen deegaanka Garooya Cawl ee ka tirsan degmada Buurame ayaa waxaa halkaasi kaga hortagay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Buurame mas-uuliyiinta xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka Awdal oo horkacayo gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka Awdal iyo dadweynaha u tiro badan oo ka kala socday qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Buurame. Waxaana soo dhaweyntaasi diiran kadib kula hadlay warbaahinta deegaankaasi Garooya Cawl ee ka tirsan degmada Buurame gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga xaakimka kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu warkaasi ku siiyey warbaahinta kala duwan hadal kooban oo iftiiminaya ujeedada socdaalkiisa. Waxaana uu yidhi babishii cibaadadee aan ku soo afreynaa hadii aanan weyn soo afreynaa weyn soo cashaynaa bari aroorta 9 ayaynu soo warbaynaa imkana aad iyo aad baa mahadsantahay. Intaasi kadib waxaa wafdigani loo soo galbiyey magaalada Buurame ee caasimada labaad ee Soomaaliland iyagoo qayb ka mid ah wafdiganina ay ku degeen hoteelka Saw oo ka mid ah hoteelada cusub ee ku soo biiray magaalada Buurame isla markaasina ku yaala jihada koonfureed ee magaalada Buurame halka qaybta labaad ee wafdigaasi ay ku degeen hoteelka Rais ee magaalada Buurame. Waxaana xusid mudan in la filayo inuu xisbiga xaakimka kulmiye u qaban doono munaasabad ballaaran oo ku soo dhaweynayo aqoonyahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo la filayo inuu ku soo biiro xisbiga talada dalka ayaa kulmiye iyadoo sidoo kalena la filayo in wafdigani kulamo gooni gooniya la qaadan doono qaybaha bulshada. Maxamed Cabdullaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurame.